wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay suuq ballaadhan oo laga hirgelin doono bartamaha magaalada Burco. Naqshadda iyo dhismaha suuqan ballaadhan ee sida casriga loo qaabeeyay ayaa waxa hirgelinaysa shirkadda dhismayaasha ee Najax Construction. Dhagax dhiga suuqan weyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay sarkaal ka socday shirkadda Najax isagoo faahfaahin ka bixiyay dhismaha xaruntan ay hirgelinayso. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Haddii aan in yar ka warbixiyo dhismahan, waa mall aad u weyn. Waxa weeye saddex dabaq ayuu ka kooban yahay. Saddexda dabaq uu ka kooban yahay waxay ka sii kooban yihiin 109 meheradood ama supermarket ayaa ka mid ah. Waxa kale oo ku jira 3 suuli, waxa kale oo ku jira 2 hudheelo waaweyn, waxa kale oo ku jira 4 salaan. Saa dhisaynka ka muuqda waa mall aan hore loo dhisin, mall aan aynan hore u dhisin weeyaan. Soomaaliland oo dhan wuxuu noqon karaa moolka ugu weyn. Ma haddaa rabbi baa iska leh. Kadibna waxa iska leh wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Qofka aan bini'aadamka u mahadnaqina, Ilaahay uma mahadnaqo. Moolkaas intaas ka koobaya, anagu hadda aan nahay shirkadda Najax Construction, waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu ballan qaadaynaa dhisaynka aanu soo bandhignay iyo structure-ka aanu soo bandhignay in aanu sidiisa ku fulino on time-na ku dhameyno hadii Ilaahay dha. Magaalada Hargeysa de waa laga tagayo burca ka horta shatay oo daasadiiba ka baxaysa iyo jingada yarra. Dhanka kale wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa bulshada faahfaahin ka siiyey muhiimadda uu leeyahay suuqan, iyagoo shirkadda Najax ku ammaanay dhismayaasha quruxda badan ee ka hirgeliso guud ahaan dalka Somaliland. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayna moolkaasi si degdeg ah oo qurux leh inuu inoogu dhammaystirmo. Waxaanu u soo kordhin doonaa degmada Burco, qurux buu u soo kordhin doonaa. Ganacsiga daasadaha ku jira aragteen daasadaha yar guri walba waxa uu siiyaa 200,000 oo dollar. Shirkadda Najaxna waa mahadnaqaynaa, mid horena way moolkii horena waa dhamaad. Waa shirkadu mar qurun bay sida dhuuxayno ina xushay ayaduna magaalada waxa uu ku soo kordhisay. Waa u mahadnaqayna, waxaanu leenahay guri qurux badan baa idinkana laydinka baahan inaad dhistaan oo hirgelisaan. Runtii waa guul weyn bay noo tahay, waana ku ammaanaynaa cid allaale ciddii nagala qayb qaadatay. Shirkadda Najax ay kontaraagan heshay, halkanna uu inooga muuqdo sawirka quruxda badan, qiimaha iyo qaayaha uu ku soo kordhinayo iyo qiimigelinta uu ku soo kordhinayo. Daar qurux badan marka meel laga dhiso, gurigii yaraayo foosha xumaayo u dhowaa qiimuu yeeshaa. Wasiirka howlaha guud Wasiir Cali Mareexaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marxigtada waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Najax Construction. Reer Burco waxaan u leenahay Najax ka noolaada iyo dheeraad xarun ganacsi ay isugu imanayaan. Daar badan oo kale waaweyn way soo socdaa oo horumarka dalku si xawliyaho aad loogu farxaabo u socdaa. Dhismayaashan iyo dhismayaasha kale ee aad ku waaweynba waxay ka mid yihiin waxqabadkii ballaarnaa ee dowladda kulmiye ay samaysay xilligay tirada haysay welina la wado. Waxaa dhismaha fulinaya shirkadda Najax. Shirkadda Najax ma aha kulley Burco kii ugu horreeyay ka fulisay dhismayaal badan bay ka wadaa. Moolkii hore ee imika gebagebada ku dhowbay ka wadaa. Xaruntii Somaliland lagaga dhawaaqay bay isna dhismaheedii wadaa. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Nooto, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, magaalada Burco.